waxa maanta si balaadhan loogu soo dhaweeyay magaalada Buur ee xarunta gobolka Togdheer Cabdi Xamiid Sheekh Mustafa Aden oo kalinta koobaad ka galay tartanka quraanka kariimka ee bisha barakeysanay Ramadaan oo qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxmuud Silaayo iyo sidoo kale Maxamuud Axmed Cali oo kalinta saddexaad ka galay tartankaasi soo dhaweyntan balaadhan ee lagu sameeyay magaalada Buur oo ardayda kala duwan ay ku guuleysatay quraanka kariimka ah ayaa waxa ka soo qayb galay xildhibaano salaadiin arday waxgarad macallimiin iyo sidoo kale bulshada qaybaha kala duwan waxaan laga goortay duuleedka magaalada Burco hadaladii kala duwanaa laga soo jeediyay munaasabadaasi soo dhaweyntana waxa kamid ah soo dhaweyntan lagu maamusayo ardada quraanka tartankiisii ku guuleystay gobolka magaca uu soo hooyay waalidkood magaca uu soo hooyay macallinkoodii uu soo hooyay waxaanu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala iyaga weydiineynaa iyo ardada soo socotay iyo kuwa bilaabi doona iyo kuwa imka dhigtaba Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu quraanka u saxiro waxa runtii aan u mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Maxamed Siinayo oo runtii marka la eego maamuladii faraha badnaa iyo madaxdii faraha badnayd ee soo martay waddanka isagu nasiib u yeeshay inuu daah furo dhowr mashruuc oo quraanka loogu adeegayo sida idaacadda quraanka kariimka ah iyo jaayisada madaxweynaha ee sanad walba bisha Ramadaan uu qabto dhalinyarada waxaan leeyahay quraanka loo dadaalo nin walba inuu ku tartamo oo ninka kale ka daba tago ha isku dayo saasina waa fariin aan u dirayo dhalinyarada runtiina waxay inoo soo hooyeen guul aad u farxad badan ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala ardayda inuu inoo barakeeyo waalidkii ku soo tabcayna inuu ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro sidoo kale macallimiintii qaybta libaaxa la ka qaadatay inuu iyagana ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro waxaan baan oran lahaa insha Allahu ta'ala oo aan ku codsan lahaa salaadiinta gobolka iyo ganacsatada in kitaabka Ilaahay meel looga soo wada jeesto oo tacabkiisa sida reemarood jeex ay ugu shaqeynayaan oo kale inaguna aynu ugu shaqeyn ardaydana iyo gabigeenba Ilaahay subxaanahu wa ta'ala bisha shahr Ramadaan haddaan ku jirno annakuna guul ay noo tahay reer Burco gaar ahaan Togdheer oo dhanba bisha shahr Ramadaan in la helo aday maasha Allah soo qalin jabiyey mise quraankii baa ku baasay way keeneen darajadii ugu sareysay Soomaaliland oo dhan kaamila marka nisalla subxaana wa tacaala ardayda yare ee quraanka soo dhameeyey ilaahay subxaana wa tacaala ka dhago xaafidiin likitaabillaah ilaahay subxaana wa tacaala cid kastoo ka soo qayb gashay iyo cid kastoo xafladda weynaysay oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu horeeyo ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro qof waliba wixii uu ka qayb galay iyo uu ka qaatay ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro maadaama la yidhi ganacsatada afkeeda aad ku hadlaysaa runtii ganacsatada gobolka Togdheer ee waa la dhaliilay waxa la yidhi sida reer Hargeysa ugama qayb qaataan maanta haddayna dhaaftay wixii dambe deeni waliba feeraha ka guntado meesha lagu tartamaya waa aakhira iyo wixii la horo marsada nin waliba waxa Ilaahay siiyo waxa ka bixiyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaa inoo sharafa guuleysiga aynu dariiqii xaq ahaa ee rasuul sheegay calayhi salaatu wasalaam aynu ku guuleysanay caruurteennii yaryarayd kuwa joogaana ay maanta ku dayanayaan waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee maanta qabtay munaasabadda iyo kuwa kale ee uu dahabshiil ka mid yahay ee iyaguna qabtay musaabaqada quraanka dhiirigelinta dariiqa xaqa ee mustaqiimka lagu dambayn doono ummadda xambaarsan kitaabka ilaahay quraanka wax ka qiimo badan oo la soo dhaweeyay kitaabka quraankii oo ama la barto ma jirto waxaan leeyahay kitaabka quraanka ha lagu dhaqmo dhulkan xitaa ka ilaalin inaan dhigno laakiin isagu camal falkiisa ka wanaagsan in lagu camal falo kitaab oo waxa uu ka hadlayay inaga reebayaan ku camal falaa wanaagsan oo aynaan ka dhigin alwaax meel iska taala waxaan leeyahay kitaabka ilaahay wuu inaga la xisaabtamaya isaga barakada iyo roobku jira isaga cudurka inaga qaadaya aynu dhaqan gelinno ilaahay tabaaraka wa tacaala mahadnaqiisa kadib waxaan u mahadnaqaynaa oo aan muwaasasad ahaan iyo magacayga iyo magaal ahaan iyo gobol ahaan intaba aan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa koruqaadkiisa ka howlgashay oo uu kow uu ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud khayr allah siiyo kelmadda labaad ee mahadnaqa ah waxaa leh majmuucatu dahabshiil ama dahabshiil group oo iyaguna musaabaqo tan oo kale ah ama tartankan oo kale ah muddo badan oo waliba aad iyo aad u badan 25 sannadood gaadhaysa soo waday khayr ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka siiyo dhammaan
وحن الله بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا إلهي تبارك وتعالى هيدا بارك أيه سودو وينته يدرينك يشعورك قالك أه أردت كسودو ويسن إلهي تبارك وتعالى هيدا كقبل ميزانك حسن كهيقدر هيدا كقدره إن رمتي إن درينك هو ما أنت ودرين فرحدات ما دام أنا هو أنا هاي معلن أو لم أعلن القرآن أنا هاي إن وحرمتي درين قار أي سمين إسا إن جوش أردت يسوه يين ما كرسوا أنا هديت هاي كوا أنا هو أنا دلي يكوا كلام وحديقه يكون معلم تكلم أي واحد لقته إن تبا السوق مدوية مدول بوحن رشينا إلهي تبارك وتعالى إنه قرآنك كسوه وحنا كنا نقول عيني يا عروت هرير سرت إلهي حمارسن قرآنك إلهي كشوي إلهي وفدي وحنا لا إلهي هدي عدو لا يعلم يا أمي عدو مذا حي تاير ثمان تيجا مذا هدي بول قادة للسمين يا أنا حافظ قرآننا آين الرعية بول قادة أول إلهي سرت إلهي إنك هاي هيا إن لقى إلهي ترن ترد إيه عدوه inta iyo ilaalinno wax yaala kale kuwana u baahan in la ilaaliyo oo la raaco ta kale waxaan mahad celinaya madrasada al-rahma wa khalid bakayle fogaanada goxorta star tv burco